madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya oo waraaqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda hindiya usoo magacowday soomaaliya. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo gudoomiyey shir u dhexeeya dowladda federaalka ah ee soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir, iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka, kaasoo looga hadlayay hirgelinta heshiiskii doorasho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sanadkani 2020-2021. wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn maxkamadda dastuuriga ee Maali oo hogaamiyihii afgembiga dalkaasi u magacowday madaxweyne ku meel gaar ah. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka gudoomay danjiraha dowladda hindiya ay usoo magacowday soomaaliya. waryahayaga shucayb maxamed cali ayaa warka faahfaahinaya. doctor fayrandar kumar bawl, danjiraha cusub ee dowladda hindiya u joogaya dalkeenna oo warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo gaarsiiyey dhambaal iyo salaan uu uga siday dhiggiisa iyo ra-iisul wasaaraha hindiya. hindiya iyo soomaaliya waxa ay wadaagaan xiriir dhinacyo badan oo ku dhisan iskaashi iyo waxwadaqabsi. kan ka dhexeeya labada dowladood marka laga yimaado waxaa jira xiriir qoto dheer muddo dheerna soo jiray oo ay wadaagaan labada bulsho ee soomaaliya iyo hindiya. xiriirkaasi oo ku saabsan dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyo caafimaad oo muwaadiniinta soomaaliyeedu ay ka helaan dalka hindiya. sidaasi si lamid ah muwaadiniinta hindiya ee jooga dalkeenna ayaa hela fursado shaqo oo fara badan, waxayna ka howlgalaan gobollo kala duwan oo jamhuuriyadda ka mid a. yoolka dowladda federaalka soomaaliya ayaana ah in sare loo qaado fursadaha muwaadiniinteennu ay ka heli karaan dalkan, taasi ayaana gundhig u ah hagaajinta cilaaqaadka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee soomaaliya ay la wadaagto dalweynaha hindiya. danjiraha cusub ayaana soo bandhigay qorshihiisa ku aadan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. cabdirashiid maxamed xaashi, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, ayaa warbaahinta u sharaxay kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo danjiraha cusub ee dowladda hindiya u fadhinaya dalkeenna. danjiraha cusub waxa uu ugu horeynba madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka waday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkiisa. waxaa sidoo kale uu ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay u muujiyeen. waxa uu soo bandhigay qorshayaasha uu ku horumarinayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaanna waxa uu safiirku hoosta ka xariiqay xidhiidhka ganacsi ee labada dal iyo maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa la wadaagay safiirka cusub guulaha shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay wadajirka uga xaqiijiyeen dib u dhiska dalka, xoojinta dimuqraadiyadda, dib u heshiisiinta, adkaynta midnimada, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa gudoomiyey shir u dhexeeya dowladda federaalka ah ee soomaaliya, maamul goboleedyada gobolka banaadir iyo xubno ka socday beesha caalamka, kaasoo looga hadlayay hirgelinta heshiiskii doorasho. nasra bashiir cali ayaa warkan faahfaahinaysa. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo ay weheliyeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan soomaaliya. shirka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, hirgelinta heshiiskii laga gaaray doorashooyinka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble, iyo dadejinta taageerada beesha caalamka kaga aadan geedi socodka doorashooyinka dalka. xubnaha beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey kaalintiisa hogaamineed ee uu ka qaatay shirkii guuleystay ee golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa mar kale caddeeyey in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho nabdoon oo cadaalad ah, isla markaana qof la dulmin.
afayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macallimo ayaa markuu kulanka soo dhammaaday waxa warbaahinta warbixiyey isla markaana faahfaahin ka siiyey go'aamadii ka soo baxay shirka u dhaceeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha beesha caalamka shirka maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ugu horeeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee soomaaliya jooga runtii waxaa aada looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambalyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii khamiistii ee dhammaaday ee madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska isla markaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan ayna ka go-an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha iyagoo sheegay in ay lagama maarmaan tahay taageerada beesha caalamka wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horeeya wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee arrimaha soomaaliya ambassador iswan waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a 17 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo marka way sii socon doonaan dhammaantoodna waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyay ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayay dhammaystirkoodii ra-iisul wasaaruhu muddo gaaban maalmo gudahood uu ku xalinayo nasra bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta si rasmi ah waxa uu daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sare dugsiyeedka 2020-2021 wariyahayga muuse cismaan abtow ayaa faahfaahinaya warkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa si wada jira u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda dugsiyada sare uga bilowday dalka waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka banaadir iyo howlwadeennada bahda waxbarashada sannadkan ayaa ardayda u fadhiisanaya imtixaanka waxaa ka muuqatay diyaargarow aad u sarreeya iyo dadaal dheeri ah qaar ka mid a ardayda imtixaanka u fadhiisanaya ayaa ka hadlay dareenkooda waraxmatullaahi wabarakaatu magacay waa maxamed abuukar maxamuud maalin oo ka socda isguulka daarul qudus primary and secondary school maantana waxaan u fadhiyaa imtixaanka dowladda waxaan u rajeynayaa ardayda soomaaliyeed ee imtixaanka gelaya inay hood guuleystaan magacay waxaa diin macalin mukhtaar masha allah walaahi waxaan soo diyaarsi kastaoo soo akhriyay marka gacsta inuu soo duceeyo dadkan dana rajeyna insha allah dara qudus maanta waxaa u fadhiisanayna imtixaanka dowladda insha allah waxaan rajeynaynaa guul dhammaanteena wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdulaahi abuukar xaaji carab ayaa ka warbixiyey ardayda sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka iyo doorka wasaaradda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada gaalkacyo ilaa dhobley ilaa belada xaawo waxaan ugu fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,443 dowladda puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay waxaad dareemaysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan waa ilaahay mahadiis mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka soomaaliyeed uu fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay ardadoodan iskuulka u diray annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo taya ahaanba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guleyda qadar oo daahfuray imtixaanka ayaa ku booriyey ardayda galaya imtixaanka in ay dadaalaan isagoona u rajeeyey guul markaad eegtid
sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa isna waxa uu daah furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Wariyahayaga maxamed deeq cabdi maxamed ayaa warkan inoo soo diray. Ardayda dugsiga sare ee fasalka afaraad ayaa imtixaanka shahaadiga ah dalka oo dhan maanta u fariistay. Dowlad goboleedka galmudug ayaa sidoo kale qayb ka ah meelaha lagu galayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa imtixaanka maanta waxaa u fariistay 137 arday, waxaana furitaanka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug oo wasiirka wasaaradda waxbarashada, maamulka caasimadda galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Ardayda oo ku faraxsanaa imtixaankan inay u fariistaan maadaama muddo dheer ay soo dadaalayeen, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug maxamed xaashi dhoore ayaa waxa uu ka waramayaa tirada ardayda guud ahaan ee galmudug imtixaanka maanta u fariisanaysa. Waxa uuna xusay wasiirku in 60 arday habkii ay ku geli lahaayeen imtixaanka uu qaldanmay, balse la saxi doono muddo 2 asbuuc gudahoodna imtixaankooda ay ku geli doonaan. Galmudug waxa imtixaanka maanta u fariisanaya 2,408 arday, halka xaruntaan aan maanta joogno ay 137 arday ay u fariisanayaan Dhuusamareeb. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar, iyo in halkaas aad ka sii wadaan dadaalkiina iyo juhdigiina. Waxaan rabaa inaan mar kale halkan aan ka cadeeyo, waxaa jira dhowr arday oo ilaa 60 arday ku dhow oo maanta aan u fariisanin imtixaanka sababo cillado farsamo ah oo database-ka ku dhacay. In ardaydaas fursadooda muddo 2 asbuuc ay imtixaanka laga qaadi doono ayaan halkan ka cadeynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, oo fursadooda aysan insha Allah aysan dayacmi doonin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid oo ugu dambeyna munaasabadda furitaanka imtixaanka ka hadlay ayaa waxa uu xusay in muhiim ay tahay ardayda in loo cadaalad falo maadaama ay muddo dheer soo dadaalayeen, sidoo kalena ardayda wasiirku u carabaabay arintooda si degdeg ah wax looga qabto. Guud ahaan Soomaaliya maanta 47,000 oo arday baa imtixaankan u fadhiisanaysa, gaar ahaan galmudugna waa 2,408 saan filayo. Mudahaan guul baa idiin rajaynayaa wasaaradda heer federaal iyo heer galmudug. Waxaan ka codsanayaa ardaydan soo dadaashay muddada sanadka in loo cadaalad faro imtixaankooda, si waafiya oo cadaalad ay ku jirto loo qaado. In muddo ah waalidiintooda ay ku soo dadaalayeen oo aan maanta imtixaanka qayb ka ahayn nasiibna aan u helin. Wasaaradda federaalka iyo wasaaradda galmudugba waxaan ka codsanayaa muddadaas 2 usbuuc ah in lagu xaliyo, waalidiintaasna aan laga niyad jabin caruurtooda, imtixaankana looga qaado muddadaas 2 usbuuc ilaahay diiraad. Imtixaankan oo ay gelayaan ardayda dugsiyada sare ayaa maanta si isku mid ah loogu fariistay degmooyinka dowlad goboleedka galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa isna waxa uu daah furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkan inoo soo diray. Anoo magacaygu yahay Sagal Nuux Yuusuf, maanta u fadhiistay first one imtixaanka qaranka anoo form 4 ah. Waxaan ayaamaha dhan juhdi u soo bixinaynaa si imtixaankan ugu baaso oo keeno kaalmo fiican. Insha Allah waa rajaynayaa, inta rajaynayaa in ka fiican inaan helo. Ardayda dhameysatay waxbarashada dugsiyada sare ee sanadkani deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta u fariistay si wada jir ah imtixaanaadka shahaadiga, kaasoo saakay ka wada bilowday dhammaan gobollada dalka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland Axmed Cismaan Siyaax ayaa ku dhawaaqay in 1221 arday ay maanta u fariisatay imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga. Maanta waxay noo tahay farxad in la daahfuro imtixaankii sanad dugsiyada 2022 oo lagu daahfuro dugsiga Ganaane ee Kismaayo. Imtixaanka generally marka la arko Jubbaland 7 degmo ayaa laga sameynayaa, 9 xarumood ayaa lagu sameynayaa Kismaayo, waxaa lagu sameynayaa 3 xarun, xarunta Rugta, xarunta Axmed bin Xambal iyo xarunta Ganaane. Waxaa kaloo laga sameynayaa lagu sameynayaa afmada oo kale waxaa la wada geeyay Dhoobley ay ku sameynayaan Garbaharri, waxaa ku sameynayaa Buurwi Garbaharri, Garbaharri ee la wada keenay Balad Xaaw ayada meelna looma rarin meesha ku sameynaysa Luuq iyo Baar Dheere, intaas laga gelayaa. Ardada cadada guud gelis imtixaanku waa 1221, 831 waa wiilal, 309 waa gabdho. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed oo ku nool Jubbaland imtixaanka sameynaysa guul iyo in ay kasoo keenaan imtixaanka natiijo wanaagsan sidii sanad hore aan ugu sameynay. Sanad hore saa ogtihiin 15 iskuul ugu riisay waxaan kulahayn 600 arday ugu riisayna 2002. Marka waxaan doonaynaa ardada u sheegaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo marka koowaad, marka labaad inaan difaacanno booskaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Cabdirasaaq Handal ayaa dhankiisa madasha ka hadlay wuxuuna tilmaamay: waxaan idiin rajaynayaa ardayda reer Jubbaland guud ahaan in Ilaahay imtixaankan idinku guuleeyo oo aad ka soo miro dhalisaan runtii dadaalkii aad soo wadeen waqtiga dheer kuwa ku guuleysta oo Ilaahay u fududeeyo imtixaanka in Ilaahay ka dhigo. Furitaanka kelmadeena maanta waxaa iskale madaxweynaha wasiir ku-xigeenka Mudane Maxamuud Sayid, kaasoo runtii aan rajayn doono dardaaran ku habboon inuu idin siin doono. Waxaan idiin rajaynayaa markasta guul iyo in aad imtixaanka aad ku guuleysataan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo madasha ka hadlay ayaa kula dardaarmay ardayda maanta u fariisanaysa imtixaanaadka shahaadiga inay isku kalsoonaadaan isla markaasina ay aaminaan qalinkooda. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahayna soo gaarsiiyey, ardadana soo gaarsiiyey 1221 baa Jubbaland maanta u fariisanayso. Guud ahaanna dalka Soomaaliya oo dhan baa maanta imtixaankan saacaddan oo kale wada furmay. Guul baan idiin rajaynaynaa ardada, inuu Ilaahay idiin sakhiro dadaalka dheeraa oo soo gasheen, inuu Ilaahay guushiisa idan wada dhaxalsiiyo dhammaantiin si midaysan aad u wada guulaysataan. Ardada reer Jubbaland sanadka hore taariikh fiican bay dhigeen oo Soomaaliya oo dhan looga mahadceliyey. Taa beddelkeedana ardadii imtixaamyada kaalimaha muhiimka ka gashay waxay heleen abaalmarin scholarship ah ama deeq waxbarasho oo wasaaradda waxbarashadii barbaarinta heer federaal intay ku soo dhacday ay xurmada siisay ardadii imtixaanka ugu sarreysay ee reer Jubbaland. Tanna waxaan rajaynaynaa tii sanad kor oo kale inay noqoto. Dhammaan ardada maanta Kismaayo ku geliso iyo ardada dhammaan deegaanada Jubbaland ku geliso oo xarumihii hadda inoola tiro 9 ahaa ku gelisa dhammaantood guul baan u rajaynaynaa. Dhanka kalena waxaa goobaha imtixaanaadku uu ka soconayo magaalada Kismaayo kormeer indhaindheena qaabku imtixaanku u socdo ku soo maray wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Cabdinaasir Sereer Maaxa. Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo. Sidoo kalena kusimaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna waxa uu daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Riyahayaga Baydhaba Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray. 13 goobood oo ku yaala 6 magaalo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxaa imtixaanka midaysan ee dugsiga sare uga furmay 4,476 arday. Ardada imtixaanka u fadhiisanaysay ayaa wajiyadooda laga dheexinayay sida ay u qanacsan yihiin imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan, iskuguna kalsoon yihiin maadaama diyaar garow aad u fara badan ay soo sameeyeen. Iskuulka Baydhabo oo ka mid ah goobaha ardadu ay ku galayaan imtixaanka ayaa waxaa soo kormeeray si toosan u furay imtixaanka kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Shamso Maxamed Yarow.
agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Faadil Macallin iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo la hadlay warfidiyanka ayaa sheegay qaabka wasaaradda waxbarashada imtixaankan ay u soo diyaarisay iyo tirada ardayda Koonfur Galbeed ee maanta u fariisaneysa imtixaanka. Guud ahaan imtixaan Koonfur Galbeed may baan galay tahay 4,470 ilaa arday tirada guud iyo oo eta rig 2,987 bilaagna eta 4,448 mayna ka shal galahayana guud ahaan 8 gobol gobolka Baay oo aan galahay 1,668 gobolka Shabeellada hoos oo aan galahay 2,767 bakoolna may baan galahaya 40 ilaa arday goobaha iyo ka shal galahayaan mayba kumid aha degmadan Baydhabo oo shan goobad degmada Buurhakaba degmada Afgooyo sidii goobad degmada Marka Xudur iyo Baraw imtixaanka mayba kumid aha ilaa tira sidii gibdhood oo umul ka jaran goobaha imtixaanka roogan mayba aan rajeynay guud ahaan ardada intii Ilaahay fudday imtixaankan oo mushkiladiisu iskula muddo badan la ku shaqay imtixaankan oo sidoo agaasimaha sheegay waxa u fadhiisaneysa 4,746 arday walaalayaal waa fili kartaa waa filaysaan waa arkaysaan sida ma garanaysa dowlad goboleed Koonfur Galbeed wasaaradda waxbarashada u dardargelinayso arrimaha waxbarashada laba sano ka hor dad mi social media galeysaan ardada imtixaanka fadhiisaneysa waxay ahaayeen 2,000 maantana 5,000 ku dhawaad waaye waa state-ka ugu arday badan state-dada federaalka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya state-ka ugu arday badan uguna population badan waxa weeye state-ka Koonfur Galbeed Soomaaliya weeye Shamse Maxamed Yarow kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa ka rajaysay ardada inay ka mid noqdaan kuwa ka soo dhaxmuuqda ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya idin leeyahay oo idin kula dardaarmayaa marka hore inaad isdejisaan oo maxay aheeto walwal iyo walaac idna isgelinin si deganaan ah warqadihiina aad u soo qaadataan marka hore oo aad fiirisaan indhaha aad wada marisaan su'aalaha dhan tan ugu horeysa iyo tan ugu dambeysa maxay aheeto mid walbaba midii ayada kaaga sahlan oo aad isleedahay mid aanaha fudud marka hore intuusan waqtiga kaa dhicin inaad marka hore aad ka jawaabtaan inshaAllah guul iyo gobnimo idin rajaynayaa waxaan rajaynaynaa 10 hore kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta 10 inta u dhaxeyso inay ka soo muuqan doonaan ugu yaraan maxay aheeto 5 iyo 6 Koonfur Galbeed inshaAllah Siraji Sheysaa warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo Wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle ayaa isna waxa uu daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare wadahayaga magaalada Jowhar Abukar Maxamed Bacadle ayaa warkan inoo soo diray waxa maanta si rasmi ah uga daahfuray caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare waxaana daahfuray wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana guud ahaan u fariistay imtixaanka shahaadiga ah deegaanka Hirshabeelle arday tiradoodu kor u dhaafayso 1,700 iyadoo ay arday fara badan ka muujiyeen imtixaanka ay u fariisteen maanta rajo aad u wanaagsan ayaa waxa ka mid ahaa mama Saara Sheikh Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Maasha Allah waxaan ku murugsanahay bimaala warqadaana noo keenay waabana soo martay manhajka ku soo qaadanay buugaag oo waxaan noo keenay daabacsan waa su'aal iyo jawaab adiga iska akhrisid hada dadaali waa saadiga ku taasha ma hayna su'aal iyo jawaab aan noo keenay guriyahay noo wada jireen waa akhrisiniin warqadan hadaanba arkay waxa ila tahay malay waa buu ka soo bilaabay baadir ma fahantin hadii idaacada imaad ma waa bilaabay waa akhri waa inta kale nasaasa u fududahay maxay yelday waxaan wax lagu soo xal soo koobay la soo lagu soo fikiri ma hayna iska barama aheen macallimiinta waa imaanayaan waxa lay buugaagtaana la keenay suuqta la wadiyaash waa la soo gataa warqad yar oo teebana haysana waa kas ninkastu isku kalsoonay markaan ilaah waxbarasho nookeen waxaan weeshan caruur aniga dhalay labada gaar ay iga fadhiyaan ayikan waxay gaareen inay iskool geeyay anigoo dhahay shanta caruur iyo adiga iskool meeqa idin anfici kartaan dhahay hadana waxa weeyda aad ka maqlib in guud iskool mid la dhahay dawladda keentay maasha Allah aad iyo aad baan ugu farxay waxa go'aansaday in 10 saac oo nim aan ku soo kaco bir anjeeradeeda dabka saarta haddana sanadkan waxa ii tahay 48 sano waxaan halkaas ka hadlay wasiirka waxbarashada Hirshabeelle Cabdullaahi Abuqor Xuseen wuxuu ardada u rajeeyay in ay keenan dib u wanaagsan anigana
أنا وكيلك أه مدحونها يمدحون كحجانك إن أو أنا أه وزيرك وحبر شذا يتعلم سر دولة جبلة كيرشبيل إن كدة فور امتحان كاس مجال الجوهر أو أه عاصمة دولة جبلة كيرشبيل أدي أنا وفرح سنة هاي وحن إله سبحانه وتعالى ورجينا هنا أرضي ذي هنا امتحانك أوفر سنة يسوع اعتراض إيجار يسوع كن يتضاب غلو أرضي وكل جلايان أنت بدن دجموين ك وكل بين دولة جولات كل شباب لا امتحانك أوفر سنة يان وفرحة وواحد أدي أنا وفرح هنا أرضي ذي هنا وحويان معلمين تودي إمام الكودي مدة سنة وحسب برايي كسر دلالة يي إن إيمانتا قرطان مريه هل سنة دلالك وذاها أبو كر محمد أبو عادل ورباهن تقرنك عاصمة دولة قبلة كيرشابيل مقالة الجوهر وزيرك قديد كي دولستها وذا حكومة فدرال كأهي الصومالية أيا وحا ودقا حدقي حرون تضيع تركا ديور ذاها أولاقي هرقلنا يوغرون كعالمي أه ديور ذاها آذان عدي مقالة مقدشو مريها يقا محمد جوهر أيا وركم ففاهين أيا حفلت أنا اللي قلت لك حديقة هي حرمت الضيع تركا ديالا ذا هي جرال كذا عدى إما جرال ذا مقدشو أي واحد لك حديقة وسير كجديد كا يدونست هوا ذا حكومة فدرالك سوماليا دوران أحمد فارح يضع قيب كا هينا حل بانو وزيره علماء الدين يا مرت شرف كله هرجل أنت حرمتني اللي قلت ضيع تري ديالا ذا أي واحد كعوني هي هذا دونست رايت كسوماليا هي دا إيرسوم كامبني ليميتد أو كعشان الشركة في فاري إيربوت يلا صدق كلا جناست سوماليا ay ka qayb qaateen maalgelinta dhisidda xarunta lagu dayactiray diyaaradaha ee garoonka caalamiga ah ee aadan cade ugu horeen ayaa waxa xafladda ka hadlay Haashim Maxamed Salaad oo ku hadlay afka hay'adda Airson Company Limited iyo shirkadda Fafari Airport shirkadan Airson Company sidii uu ka dhawaajiyay Baakay waa shirkad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed iyo ajnabi iskaashaday waxaan uga mahadcelinaynaa hay'adda civil aviation ka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka marxaladan maanta la soo gaaray ee ah in lagu hawoodo in laga sameeyo hangar diyaaradaha lagu dayactiro magaalada Muqdisho airport-keeda Aden Cade International Airport maraya hay'adda dawladda rayid ka Soomaaliyeed Ahmed Macalin ayaa ka sheekay muhiimadda ay xaruntan u leedahay Soomaaliya maanta waxaan farxad ii ah in aan ka qayb galo een xafladan dhagax dhiga hangarka lagu dayactirayo diyuuradaha een hangarku muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay Soomaaliya iyo baxda aviation ko oo guud oo ay ku diiran jiraan diyuuradaha garoomada iyo hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed een hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed iyo hay'adaha lamid ah caalamka waxa audit ku sameeya ama kormeer ku sameeya hay'ad caalami ah oo la yiraahdo International Civil Aviation Organization wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Ahmed Farax oo xaruntan dhagax dhigay ayaa u mahadceliyay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay'adaha ka gacansiinaya hirgelinta xaruntan lagu dayactirayo diyaaradaha ee garoonka caalamiga ah ee Cade runtii sidii dadkii horeeyay ay sheegeen maanta waa maalin weyn iyo taa ummada Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan gaar ahaan qaybta duulista hawada sida la wadoogsan yahay oo loo sii sheegay waddanka Soomaaliya waxa burburi ka badan wax badan soo kabanayay waxaan markaa in aad iyo aad ugu mahadcelin horta qaybta diyaaradaha ama duulista ka shaqeysa sectorka duulista oo runtii aan islaanahay inta waddanka burbursana oo baabaasana marna ayagu inaysan baabiin hay'ad dadka Soomaaliya calankeeda hay oo adduunka iyo Soomaaliya isku xireeyay runtii waxay mudan yihiin hambalyo iyo bogaadin fara badan ayaa arintaas ku mudan yihiin airborka ka shaqeyntiisa iyo airborka inuu la jaan qaado airborka waa airbor caalami ah laakiin inuu la jaan qaado airborada kale oo caalamiga ah ee waxyaabo yar yar oo ayaa ka dhimana oo ay ka mid tahay hawshan aan maanta u fadhino marka run ahaantii wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu waa inay isku tashadaan oo ay waddankooda dib u dhistaan oo 30 sano kadib dawladda Soomaaliya ayaa maanta hirgelisay xarunta lagu dayactirayo isla markaasina lagu hubiyo badqabkooda diyaaradaha ka kacay garoonka caalamiga ah ee Cade محمد شوهر ورباهين تقرنكا مقالة دا مقدشو وزيركا ورفافين دا حكومة دا فدرالكا هي سوماليا ايا وحا وكاقب قليا مناسبة لقصو بنديقيا وحقبت كاس دحدي بلودير صودا في راديو مقدشو عبدالرزاق حاج سليبان ايا فافاهنا يوركنا
waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkii saddexdii bilood ee uu maamulka reer Muqdisho hoggaanka u hayay agaasime Cabdicasiis Maxamuud Gureed Afrika oo shaqo baaxad leh ka soo qabtay reer Muqdisho. Ugu horreynba waxaa si kooban uga waramay waxqabadkii reer Muqdisho muddadii koobnayd ee ahayd saddexda bilood ee lasoo dhaafay Maxamed Kaafi Shiikha Bakor isaga oo mid u sharaxay waxyaabihii uu qabsomay reer Muqdisho. Isbeddelka lagu sameeyey qaybaha ayaa suurtageliyay in shaqada idaacadda aad loo dardargeliyo, sidoo kalena dib u eegis dhab ah lagu sameeyo tayada wararka, barnaamijyada, tayada tabiyaasha, soo saarayaasha, howlgelinta iyo isla xisaabtanka shaqaalaha. munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay dhammaanba howlwadeennada waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo dhammaanba bahda warbaahinta qaranka ee wasaaradda warfaafinta. tafatiraha guud ee reedio Muqdisho Cabdulaahi Qorshe ayaa shaqaalaha waaxda reedio Muqdisho kula dardaarmay in ay labanlaabaan dadaalkooda shaqo si ay uga midho dhaliyaan shaqadan ay u hayaan qaranka. kaliya oo ku diray waxa ay u soo istaageen inay ugu dhiirigeliyaan shaqada wanaagsan aad qabateen oo har iyo habeen aad u taagantiin oo aad qanabkiin u qabanaysaan. waxa kaliya u shaqeynayno macnaha marka laga soo tago mushaarka aan qaadanayno oo maaragta iska yar ama maaragta xuquuqad kale aan qaadanayno waxa waaye inaan qaranka u shaqeynayno oo mar walba aan halkan aan taagannahay. agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cabdinaasir Xuseen ayaa carabka ku adkeeyay in waaxda reedio Muqdisho laga soo qabtay shaqada la taaban karo muddadii koobnayd uu agaasimaha ka ahaa Cabdicasiis Maxamuud Gureed Afrika. waxaan xaqiijinayaa doorka isbeddelka maamulka lagu sameeyo inay tahay waxa ugu muhiimsan ee doorashada horumarinta shaqo. waaxda reedio Muqdisho wuxuu tusaale u yahay isbedeladkii wasaaradda laga sameeyey xaggii maamulka. waxaan rajaynayaa sidoo kale agaasimayaasha kalena inay soo bandhigi doonaan isbedelka iyo horumarinta shaqada iyo dardargelintii ay sameeyeen. waxaan agaasime Cabdicasiis iyo tiimkiisa uga mahadcelinayaa dabaradeeda iyo muddadii gaarnay horumarka ballaaran ay sameeyeen. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa bogaadiyay shaqooyinka la taaban karo ee muddada kooban laga soo qabtay reedio Muqdisho iyo isbeddelkan ka muuqda reedio Muqdisho. qalbigayga waxaa ku jirtay inuu liider yahay, hogaamiye yahay shaqada noqon karo. waxaa muuqatay isbeddel runtii la yaab leh. 9 maalmood oo wax yar sida uma ka xaajibanaa darsheeday, waxaana 4 sannadood wixii lagu xaban lahaaba. marka hadda waxaan u rajaynayaa Cabdicasiis meeshan iyo meelo ka sii hogey mustaqbalka inu insha allah ay muuqatay kartidiisa. intaa kadib reedio Muqdisho waxaa ka muuqdaa isbeddel la taaban karo. waana runtii sidii SNTV loo isbeddelku marka isbeddelka ku sameynay uga muuqday shaarmaarke iyo tiimkiisa. ugu dambayntiina agaasimaha reedio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Gureed Afrika iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa qaar ka mid a shaqaalaha iyo howlwadeennada reedio Muqdisho guddoonsiiyay shahaadooyin ay ku mutaysteen shaqo wanaag iyo hufnaan, iyaga oo kula dardaarmay inay dadaalkooda ay halkaasi ka sii wadaan si ay u guulaysato shaqadan ay u hayaan qaranka. Cabdirisa Xaaji Saleban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa soo dhaweysay heshiiskii 7-20-kii bishan aynu ku guda jirno ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada madaxdooda gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiwali Qorane ayaa warkan faahfaahinaya. dowladda Jabuuti waxay soo dhaweynaysaa heshiiskii Khamiistii 7-20-kii bishii May sanadka 2021 dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka ay gaareen, kaasi oo dhigayay in si madax bannaan oo daafuran doorasho looga qabto Soomaaliya muddo 6 cisho gudahood ah. Jabuuti waxay ku dhiirigelinaysaa dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka inay si buuxda uga qayb qaataan heshiiskan lagu doonayo in looga gudbo xaalad kasta oo keeni karta xasilooni darro amni oo soo wajahda Soomaaliya. Jabuuti
waxay taageeraysaa hawsha socota waxayna u rajaynaysaa dawladda ay walaalaha la tahay ee Soomaaliya horumar joogta asilooni nabad iyo horumar buuxa in badan ay dawladda Djibouti ka dalbanaysaa beesha caalamka inay si buuxda u wada taageeraan dadaalka ka socda Soomaaliya Cabdi Axmed Qorana warbaahinta qaranka Muqdisho وزير كحجان كعافمات كحكومات فدرال كاهي سوماليا ايا اسبتال كوين اي مقالة عدادو حاو كده فري اديجي عصوب والقسو كرديي ورياها ييقا عبدالله ورسام الروبلا ايا وركان النوصو دراني مناسبة دانو اسو جرتي دافور كبرنامج كعافمات كبرشادة يجيسبي وجيجي سالة باد يو ورجين تقاري عام بلاسا وكوهول بلاوي اي اسبتال كقود اي عدادو ايا سيدو كلاسي الرسمي اللو افري ديبو هابين يدا يعتير لقوسميي isbitaalka caadada oo ka koobnayd soo celinta bilicda isbitaalka iyo interlog la saaray dhamaan barxadda isbitaalka waxaana howlahan ay qayb ka yihiin dadaalada baaxadda leh ee ay wado wasaaradda caafimaadka galmudugo gacan ka heleysa dawladda Sweden iyo hay'adda Safe the Children Cabdi Axiis Xuseen Xasan madaxa Safe the Children ee galmudug ayaa ka waramay marxaladaha mashruucyadan ay soo mareen waxa ka shaqeeyay inuu mashruucaan soo laabto wasiirka caafimaadka galmudug ay yimid khilaafkii iyo buuqa isbitaalka jiray xalliyay waa weey ma taqaanaa kadib waxa loo leeyistay inuu inta ma taqaanaa wasiirku boogii dhama oo qilaafka uu geystay buuq geysan la soo dhayo kadib mashruuca dib loo soo celiyo nuur yar oo xeel shaar bacade gudoomiye ku xigeenka cadaado iyo editor ayuub abdul qadir agaasimaha guud ee isbitaalka cadaado ayaa kaga mahadceliyay wasaaradda caafimaadka galmudug sida ay muddo kooban wax kaga bedeshay hawsha isbitaalka guud marka anagana waxaan laga rabaa meeshii aan ka nimid inaan gadaal ugu laabano dan gadaal ugu laabana dibkeeda kama dhici doonto ee galbigu hore ma hor u socoto maanta u socoto maadaama galbigu hore u socoto gaalada baa la hadlo waxaan la imaaday creative iyo shaqo laakiin shaqada aan la imaaday iyo waxyaalaha aan sameeynaay 900% hadaysan ii fululeen community-ga hadaysan ii fululeen hay'adda Safe the Children hadaysan wasaaradda caafimaadka go-fowadka ay sii lahayn maamisan waxaan dhinay hirgelin lahayn wasiirka caafimaadka galmudug doktor Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac iyala taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cali Faarax Seerar oo ka waramay isbeddelada mashruucyadan ay keeneen ayaa ku dhiirigeliyay bulshada cadaado inay taageeraan howlaha horumarinta caafimaadka sababtan u keeneenay meeshan u keeneenayna waxay ahayd in galmudug baahida ay qabto oo tirada badan oo noocyada badan leh in loo helo dad ka shaqeyn kara dhisan gareen kara u keeni kara fikrada cusub waxa maanta ka maqanay ku heli karaan iyo inaan la tartansiino aan gaarno istidiyada ama dowlad goboleedada anaga nala mid ah oo diriska la nahayba run ahaantii waxaan la iloobi karin muxuu ahaa community-ga degmada cadaado oo iyagu sida hadda aan aragno runtii anigu wixii horo kale ma joogina maanta isbitaalkan soo marnay runtii wuxuu eegayaa isbitaal sax ah oo isbitaal caadi ah xagga nadaafadda macnaha programmada ka socda sida dadka loogu adeegayo waxaasna waxaa keenay isku xirnaanta Dr. Axmed Xuseen Macalin Dr. Guray wasiir ku xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn si rasmi ah u daafuray mashruucyadan caafimaad wuxuu ku jiraa isbitaalkan cadaado isbitaalada ugu qiimo ugu isbeeska ay haystaan oo weyn yahay laakiin shaqada ka socotana ay aad u fiican tahay taasna waxaan dareemayaa nadaafadiisa sida uu shaqeynayo ribaartooyinku sida yihiin waxaad moodaa runtii waa wada shaqeyn ay ka shaqeyso wax qabad ay qabatay wasaaradda caafimaadka waayo waxay u soo magacowday dad kwalifikato oo shaqada yaqaano mas-uuliyiintan ayaa gabagabada munaasabadda si wadajir ah u kormeeray qaybaha isbitaalka cadaado oo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug doktor Cabdiweli Maxamed Axmed oo warbixin ka siiyay madaxda sida wanaagsan ee wax looga qabtay adeegyada isbitaalka muddadii koobnayd ee wasaaradda caafimaadka galmudug ay gacanta ku haysay maamulka isbitaalkan Cabdullaahi Warsam Roobla warbaahinta qaranka cadaado ugu dambeynna maxkamadda dastuuriga ah ee waddanka Mali ayaa hoggaamiyey afgembiga ee dalkaasi waxa ay u magacowday madaxweyne ku meel gaar ah maxkamadda dastuuriga ee dalka Mali ayaa sirkeelkii hoggaaminayay afgembigii dhawaan dalkaasi ka dhacay waxa ay u magacowday madaxweyne ku meel gaar ah sida lagu sheegay qoraal maxkamaddu ka soo baxay go'aankan oo soo baxay galinkii dambe ee jimcihii shalay ayaa lagu sheegay in ninkaasi uu noqonayo madaxweynaha ku meel gaarka ee dalkaasi 38 sano jir ayaa horay u ahaa ku xigeenkii madaxweynihii dalkaasi oo isaga naftiisa ku meel gaar ahaa waxaana xilka ninkani loo dhiibay lagu macneeyay firaaqada dastuuriga ah ee xukunka dalkaasi
isniintii lasoo dhaafay ayay ahayd markii militariga dalkaasi ay xabsiga u taxaabeen madaxweynihii kumeelgaarka ahaa iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi ka gadaal markii xilka laga tuuray wasiirkii difaaca ee maali. madaxweynaha ayaa isna iscasilay maalinimadii arbacada isagoo gudaha xabsiga ku yaala duleedka caasimada dalkaasi maali ku jiray inkastoo markii dambe la sii daayey. awdayaal warkii caalamka oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka qaranka soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada muqdisho waa nagayntaa dhammaan anaga iyo asxaabtayda la qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu habeen wanaagsan.